السلام عليكم شيخ وصولي. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شيخ وحبدا كوين انجوي الله يا كهلنا. شيخ وقفتان لابدين صاحب ما هاجرنا. آه. لابدين هدو بكال تكتين انا قبصنا انا. ما بنانو. قفتا قف لقى هركر ما هي الشيخ وما يقديس. قل اي مثل قشين مر مال دادني اركين مثل قشين مكوشا كيستين. ما حنقول لك قلا اسودا مجوقنا ايدا كسماي جوقتا ان مقدشا جوقا. شيخ وصولي وحاس براني كوين عنب. يا وشكت. وحان وشيك واصحابيهن. واقر. مركو حيدوهي نوعي ما موتقا أوتيك واس. السلام عليكم وعن ساحب هذا الشرفت له ما أنت وحن جعلستينا المركة له كهدلو لباتدا اي رير في تيك توك كوهيان شيخ أصولي إن ساحب يالين وحجرة داد فربضان او محالي رادا استعمال تيك توك إسلام مركانا سوق بيه وحلياب ماد يا قوسلة إن لكن رنتي وحا وح آد لوغو حمالاه إن علماء دي iyo maxaa la yiraahdaa kitaabki quraanka wax ahadiisti lagu jeesjeeso ayada oo loo isticmaalayo amaba laga doonayo kaliya in dadka looga qosalsiyo in dad badan ayaa jira oo barnaamijyada noocaas sameeya laakiin waxa jira shakhsi ama wiil dhalinyaro ah oo ba shaqadiisu ay tahay in uu maxaa la yiraahdaa sameeyo waxyaabo qosol ahna ka dhigo in muhaadaraadka u jeediyo iyo maxaa la yiraahdaa su'aalaha la weydiiyo Sheikh Usuli asaga oo maxaa yiraahda u tarjumaya qaab khaldan in saaxiibyal internet barnaamijka toos u gudagelin bal markii hore waxaan rabaa inaan idin tuso wiilkan dhalinyarada ah ee caadada ka dhigtay ama ba shaqo ka dhigtay inuu ku jeesiyo shiiqa bal markii hore aan isla daawano qaar ka mid ah muqaaladiisa oo aan soo koobkoobay. السلام عليكم شيخ وصولي. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم شيخ وصولي. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شيخ ورقيس من كسي سيدي وصمالة. آه. السلام عليكم شيخ عثمان. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شيخ وقرح كل يوم كسي سيدي وجعل كيسي هرة. آه. السلام عليكم شيخ وصولي. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شيخ وقبري ما ينا لشيء بكسي. آه. شيخ وقفتان هون يبان وحيت أكشك يسنانو. واقف. مركز شيخ وهذا كوي. السلام عليكم شيخ وصولي. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شيخ عبد النهبي حمد الله من كسي سيدي. شيخ السلام عليكم شيخ وصولي. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شيخ وبدرسن يا غمر سوغان مكسي سيدو. بريان ويسكو تاجين هيس يسكو. السلام عليكم شيخ وصولي. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شيخ وقرح ليدا ناخذ من حاش الله مكسي سيدو. شيخ وحبتا سجع على ذنوه. السلام عليكم شيخ وصولي. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شيخ والله بعطيني أفر سنة أدونك جوجا وقاعدين وهيس عادي قاعدين ولي ماركن. een saaxiibyal in sida aad wada daawateenba wiilkan dhalinyarada muqaaladiisa intooda badan ama waxaan dhigi karaa 90% iyo in ka badan waxa uu ku soo qaataa in hadallada ama su'aalaha la weydiiyo Sheikh Usuli isaga oo runtii qaab aan qurux badneyn u tarjumo isla markaana si jees jees ah su'aalo maxal yiraahda khaldan oo anshaxa ka baxsan ee maxal yiraahda ku soo gudbiya runtii dad fara badan ayaa muqaaladiisa ka hela muqaalada qaar in waxaa la garay ama bakeela 11,000 oo ruux runtii 11,000 oo ruux oo Soomaali ah oo maxaa la yiraahdaa muqaalkaas loof saare oo ka helay ee maxaa la yiraahdaa waxay dhiirigelin u noqonaysa wiilkan dhalinyarada ah muqaaladaas in uu soo kordhiyo in laakiin arinta kale oo la yaab kale ayaa waxay tahay in dadka commentiyada markay bixinayaan 99% waxaan dhigi karnaa ee wiilkan ay waaniyaan ayagoo ku dhahaya war waxaan iska jooji oo Ilaahay ka baq sidi ayadoo ah ay haddana muqaaladii la share gareeyaa oo loof la saaraa oo maxaa la yiraahdaa ee muqaalada dad kale la sii gaarsiiyaa runtii waa arinta aan fahmi la ahay in bal aan isla akhrinno commentiyada dadka qaar iyo maxaa la yiraahdaa wiilkan qaabka ay ula hadlayaan markii uu soo gudbiyo muqaaladaas gabadhan waxay soo qortay dheedheesha jooji walaal waxan camal ma wanaagsano sidoo kale gabadhan kale waxay soo qortay diin riwaayad ma gasho eesaan isku dhaan hafidnoobin meel lagu soo jiro ma ogide berri waa aakhiro qofkan kale waxa uu soo qoray qofka markuu aqoon ku filan uusan haysan waa iska sidan culimada miya hadda fiyuus raadis ka dhigatay wajigaada ayay ka muuqataa inaad jaahil tahay sheekha ka dhamow in qofkan kale waxa uu soo qoray in lagu jeesjeeso diinta iyo dadkeeda waa gaalnimo ee Ilaahay u laabo Ilaahay u toobadkeen sheekhana cafis weydiiso intaadan dhiman toobadana shuruud ayay leedahay saad maxaa la yiraahdaa u ogaato culimada weydii ama aniga ila soo xiriir.
إن صاحب الآن سيدات أركي سامبا دمان كومنتيدا أما بإنتو ذا بدن إن ويلكن أي معارضة يان أما كسوهر جيدان إسلام كانوا كولتا ليدا يان إن أو أرماها نوعانا جوجيو إسلام كان الدين تي علماء ذا جيس جيسكا وكدايو لكن أرنتا ليابك لأيا وحي تهي هل كان مركات فيروسو واحد أركي سا موقال كان أولا صوديق فيسبوك إنا شير غريس يأفر بقول أو روح runti waa tir aad u badan intaas oo ruux in ay garan waayeen in arinta khaldan ee wiilkan yar uu sameeyay sidoo kale in kun ruux iyo ka badan ayaa muqaalkan in maxallada ma arintan ee qosol la noqotay oo qosol saaray isla markaana aan wax micna sida u sii weyn uu san la yeelan jeesjeeska in wiilkan yar uu sameeyay runti asagana intan waxay u noqonaysaa dirigelin mid ugu weynayd mar walba waxa isku dayaya muqaalkii uu kasoo sameeyay mid maxallada ka sii anshaxun ama ba ka sii qaab daran inuu soo sameeyo en saaxbiyal en wiilkan oo kaliya ma aha laakiin waxa jira dad fara badan oo isugu jira rag iyo dumar oo sidan oo kale maxallada muqaalo qosol ama maadeys ay u arkaan kasoo sameeyay culimada en laakiin barnaamijkan waxan wiilkan en ugu soo qaatay ayaa waxay tahay in wiilkan muqaaladiisa boqolkiiba sagaashan aan dhihi karo iyo ka badan in kaliya wax ay ku saabsan yihiin Sheikh Usuuli oo maba jiro mowduuc kale oo wiilkan yar uu maxallada ku soo gudbiyo aaladiisa TikTok waana sababta ay u qasabtay wiilkan barnaamijkiisa inaan si maxallada asaga si gooni ah u soo qaato in ugu dambeyn saaxiibyal in talada wiilkan yar aan sii lahaa ayaa waxay tahay waaba hadii uu arkay ama maqlay in maxallada shaqadan shaqo karoon uu raadsado runtii uma maleynayo maanta wiilkan yar in TikTok uu maxallada lacag uu ka sameynayo laakiin xitaa haddii uu lacag ka sameynayo oo maxallada jeesjeeskan iyo waxan diinta uu ku hayo oo maxallada lacag uu ka sameynayo runtii lacagtaas baadil iyo xaraam ayay noqonaysaa waaba haddii uu ka sameynayo sidoo kale dadkan muqaalada sheer gareynaya la gareynaya dadka la sii wadaagaya runtii waxa ay la mid yihiin wiilkan oo kale waayo in qofka hadii khalad uu sameeyo kan ku caawiyay sidoo kale maxallada asagana khaladka iyo gafka qayb ayuu ka leeyahay en saaxbiyal intaan soo gabagabeyn barnaamijka ka hor en waxaan rabaa inaan dhaho en wiilkan yar aniga dagaal kulama jiri aqoonna uma lihi laakiin arinta uu ka hadlayo ama waxyaabaha uu soo qaato runtii waxa ay noqdeen wax aan maxallada la fiirsan karin marka haddii uu maqlayna waxa ka codsa laheen mar kale in arrimaha noocaas uu joojiyo oo wax u dhaama uu raadsado halkaas ayaa rabaa saaxiibyaal barnaamijkan kooban inaan ku soo gabagabeeyo waana ku mahadsan tihiin daawashada muuqaalkan assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh